عيد وناكسن عيد وناكسن دمان ولا لا صوماليات ملك استو عالم كجوكتان واحد لنا هاي كل عام وأنت بغير إله بأن ما حد له أنا بفضل كي كوسكان بريت شو ديارنا عيد إن شاء الله وحرجيننا إن عيد أي نوغو بلندون تو نبض يا برارة يا برواقو وحان كوسوغن هاي مغالا مدح دا مغدشو حمر و آد لوغو ديار قروبي ميل والبو اي كسودان رنتي ان سودوينتا عيدا صنفر وإلى مهديس وريع عديد واكو سلامي عيد وناكسن رمان ولا لا وحن لا يهي سيدوك العيد وناكسن ايا لا يهي مركا ان شاء الله محد عنا مركا و هبين دك دك والله محب ولي ما هو بنا لكن سيدا حتى لو بدنا أيوة مرة دي أدل وش شيء هو بريني عيتها وبدنا تاعي ولي ما هو بنا يعني أنا لقط دقدين أنا بتاس بلنت اسمع قاعدي كرو ليبان صاحب ولي وحكا قد قلت هاي ولي وحكا قد قلت هاي قايرة يو موسى سودي waxa xuma hay ina intaas ka gudubta rajaynaya dhor jeer commentigaagana waa arkay qeyra iyo muuse suudi kaaga dhagantahay ajalka intaas waa dhaafi laayahay nirir magaala tahay xogaa intaas inaad ka yara sareysaan rajaynaya insha Allah oo qeyra iyo muuse suudi dhaxdooda aad ka baxdo xeendaabkaas yar ee kooban marka adiga oo bishaan 30 bir soo soomana taasa ka oran lahaa Yunis wili lama hubo ma oran karno maadaama oo ay berito laba kolba hadii beri la dhaafo oo ciid ay noqoydo maalinka xigta waa dabcan ciid marka Soomaali oo dhan waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan ciid wanaagsan ciid wanaagsan hadii beri waa run 29 waaye sabriye beri waa run 29 waaye beri maanta la tagal haa sorry maanta la tagal sax maanta waa 29 sax waaye waxaan rajaynayaa beradil dhaafo iska haye sabri maxaa maxamed deeq waa maxamed galdaa oo ku salaamay saaxib waa liwan liwano iga qalay markaa saxow hadan afurnay marka li oo ku salaamay en warun Ibrahim Ali Ibrahim oo ku salaamay from Gotobori muridi siigaal ciid waray iga gaarsi en siigaal ka gaarsiina insha Allah bisha suuudiga miya laga arkay sabriye suuudiga ma sheegeen bisha Hassan Hiraabe wa ku salaamay saaxib ciid wanaagsan waxa ay kala soo hadlayaa waa magaalada Muqdisho liban ciid wanaagsan halkay Abu Bakar Jamcaale sidoo kale waa ku salaam ciid wanaagsan waxa ay kala soo hadlayaa magaalada Muqdisho xamar ayaa kala soo hadlayaa waa runtii u diyaar garowga ciida berito insha Allah waxaan filayaa in xamar maaragtay
meel fog ayaan xamar magaalada aan ka taaganahay waa ka xumahay uma dhawaan karno hadda maadaama aan meel sare saaranahay laakiin waxaan rajaynayaa inaan berrito iyadoo life aan idin soo gelin doono magaalada insha allah nabad ayaanu ku soonay wax way dhaceen nacam waa qirayaa inay wax dhaceen laakiin sidii shalay sidii ay ramadaanadii hore ahaan jirtay xoogaa waa ka soo yara fiicnaanina insha allah ramadaanku xigana waxaan rajaynaa inaa annago intaa ka fiican ka caafimaad qabna dalkeenoo barwaaqa nabada dadku gacmaha ishaystaan waxaan siyaasadana waa iska dhammaan doontaa insha allah waana rajaynayaa in insha allah soomaali ay mid noqon doonto taas ayaa ah cabdinaasir waa ku salaamay ciid wanaagsan sidoo kale sarinley xarbi weli dadka qaar waxay leeyihin waa la sheegay sacuudiga sheegay laakiin ani ma xaqiijin karo weli idaacadda t v-ga sacuudiga ma fiirsan laakiin waa soo xaqiijinaynaa laakiin waxaa loo badinayaa beri in ciidtaa la leeyahay marka taas hadda akhyaarta sabri oo kale hadda wuxuu leeyahay sacuudigaa sheegay marka sabri arrintaas inaa mar labaad aad noo xaqiijisaan jeclaan lahayn dhammaan walaalaha si aan ugu maaragtay gudbino insha allah maxamed deeq waa guulaysan doonaa insha allah qatar ma laga arkay ma qatar soo dal islaama ma ah adduunyadu soo kuma taallo cabdirasaaqow maxamed macalim ciid mubaarak saaxib dhammaan asxaabta waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaad daawanaysaan life muuqaal yar oo xamar iyo muxuu ahaa waa habeen waa afurnay salaadii cishaa mar dhow la aadaya insha allah waxaa iga gaarsiisaa dowladda firi magaalada beko keligeed ma aha magaalada qof walba oo soomaaliya ganacsato iyo shacab caadiya mas-uuliyad ayaa ka saaran horta taas inaan maskaxdeena gelinno waa dalka annaga iska leh shirkadaha ganacsatada ah waa shirkado ayagana soomaaliya laakiin qof walba oo soomaaliya bilicda magaaladan magaalada madaxdi waaye waa hooyadii dalka dhammaanteen mas-uuliyada naga wada saaran asxaabay shirkadaha keliya inaa eedsanna maaha mugdiga mugdi badanna ma jiro infact laakiin meel dheeraan magaalada ka soo duubayaa taas awoodeeda ayaa mugdi ah laakiin magaaladu waa shidan tahay dadka dhan waa wada faraxsan yihiin maanta haddaad xamar ciddi joogtaa joogtay magaalada suuqyada xamar haddii aad dhex wareegi lahayd ama laamiyada waxaa arkaysaa runtii xamaasad aan la soo koobi karin taasna waxaa ugu wacan waa dadkii oo nastay ciiddii oo aan soo dhoweynayno ramadaankii oo aan si nabada ku gudanay alxamdulilaah taas laftirkeeda waa wax weyn kulley waxaan rajaynayaa insha allah inta wixii ka dambeeya lama hubo sicid bisha geelaha laga fiiriya ah korontada keligood mas-uulka ma aha shirkado kalaa jiro beeka keligeed ma aha bluuskaa jiro muqdishoa jirto qolooyin kaloo iyagana yaryaraa jiro oo xaafadaha ku yaalla marka waxaasoo dhan waxaan ugu gudbi karnaa horta marka hore inaa qof walbo mas-uuliyad isagu iska saaro magaaladiisa sidii uu ku maaragtay nadaafadda iyo hadday ahaan lahayd quruxdeedaba bilicda soo celinta bilicda mas-uuliyada naga wada saaran aadam weli lama hubo waa se soo sheegi doonaa aniga ma ogi laakiin dadka qaar waxay leeyihin berinta sacuudigaa laga sheegay maadaama saas la leeyahay waxaan xaqiiji karna ma ahan laakiin waa sugaynaa insha allah asxaabay waa idin salaamayaa dhammaantiin waa idin salaamayaa
بشو حلقة أردنا والله أركينا إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله.